ayaad joogtay iida aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa iyo jiya oo weliba ninaan saaxiibannahay ah waqti badan aan ismaqiinay xilkan horta waa meerta maanta qofaa jooga beri qof kalaa jooga laakiin waa qor isku dhiiba si qurux badan in la isugu dhiibo oo wixii meesheeda ay kasii socdaan waxaa maalgelinaya dowladda talyaaniga haddana maalgelin doonto 2019 lacagaheed soo fasaxday magaca dowladda ku soo fasaxday annagoo iswada kaashanayna u mahad celinayna maamulkii hore waxaa la yidhi man laa yashkuru naas laa yashkurullah qofka bani aadamka maalin ka soo shaqeeyey oo qayb ka soo qaatay taariikhdana waa xusi doonta annagana waa u mahad celinayna diyaarna waxaan u nahay inaan wada shaqeyno oo waxaan ma aha wasaaradda la wareegtay wasaaraddu waxay rabtay sameyna dabcan waa ka shaqeynayseen intiinii badan hay-adda iida u shaqeynayseen waxba kama qabno dad shaqaalo soomaaliya oo shaqaalo ahatiin xuquuq inay shaqo helaan xaqa u leedi kan bannaanka taagan oo raadina ay idinka isku xaqaatihiin marka horta taas waxaan idiin sheegayaa waxaana hoos ahaan idinkala shaqayn doona human resourceska iyo medical serviceka iyo lataliyayaasha wasaaradda annaga aimkeenna waxa waa ujeeddadeenna wax kale ma aha waa inaan serviceka ka sii qaadnaa isbitaalka ballaarinaa cid kastoo na kaalmayn karta magaca dowladdana na lagu kaalmeeyaa horay aan u socono isbitaalkan aniga dadkii reer xamarka ah ahaa waa xasuustaa anoo dhallinyaraaad u yaraal ii keeni jiray waxaanan ka boodi karin marnana aanaan xaqiri karin roolkii uu ku lahaa walaalkay magiciisa ma xasuusta u hadlaayey cabdi cabdullaahi u hadlaaye aadan kuu salaamay aniga waxaan ahay dhal askareed weliba militari dagaalkii 77 ma rabid inaan sheego laakiin sekondariya dhigana aabbahayna militari ah marka isbitaalka taariikhdiisa si gaara ii taabanaysa ya ma aha inaanan la soconin ma ahi qof ka yimid bannaanku oo waxba la soconin isbitaalka demartino 1932 ahaa isbitaal shibil u ahaa militariga markii dagaaladii 77 dhaceen oo askartii dhaawacay xanuunkii u batay isbitaalada loo qeybiyey dhul badanaa jiray horta militariga saasay ku imaadeen haddana xushmad iyo waxay naga mudan yihiin iyo qadarin sababto bulshadeenna tan nugul haddaanan annaga u gargaara ilaahay annagana nooma naxariisana marka waxa waay inaan wax kuu hagaajinna maahe waxba dhimayn annaga waana kaa gudoon wiilkii yaraa 93 dhashay oo daktarka waa la gudoomay wiili gabar wuxuu yahay waaba kasii fiican tahay gabar haday tahay marka ra-iisul wasaarahana sugaayo inaan cararno waaye waa idin mahad celinayaa qof allaalo oo saacad ka soo shaqeeya iska dhaaf sanad iyo maalmo sharaf iyo xushmad ayaad mudan tihiin wixii human resourcedada idin imaan doon idinla fariisan doon inaan wax wada wadaajinna maaheen waxma xumaynayna biidni illaahi alkariim waxaana idinka mahad celinayaa waqtigoo aad u adag oo salaaddii xataa ay qaadkood naga tagtay in aad yacni noo dulqaadataan nala abaabushaan ka qayb gashaan marka